ضحنا وانو كبابنا وانو كنا وحنا داد كان لا تجي إلى هاي مويا هذا بوا وحبا بينه هذا مو كهل كان هنيك حلو ده يدو يوم برقة بين بلقيري عقف عقف وحنا وقدر مركيا رارو يلا كهني إعدي وقتي ويدي أنا كحق لوري نعلك لفت جيس ماشي يدي وانو دوني نا وانو دوني نا ناس كانوا كقدين وانو كوكر صنعي وانو ولقا يبا كوچرني هاي كلام من نقان هانتي كلام من نقان هرقي سوا هين يدريقا كوي دابان كاقا وحي سومالي لا نقرشو بطي ما قلدا لعاق تا يدي يا دولة دا يدي نوغر ريبطي لبسو عاوي سوقي واحد ايا ندورينا اون وان توقف فرد انا قوما فسي فردي كرنا هالكم بيل دمانا نانو سي فردي كرهي شان دباغ با لغدقا يانو شان دباغ ميان سوق كرنا dad madax weyna shan dabaq suuq kara miyaanu nahay hir bilba istaanno dumar baanu nahay waa gibreey bartaas roobka inta nagu helana ku qaada waxaan doonayna xerada yadi sida ugu dhaqta badan leena loogu dhiso ayaanu hooyo doonayna taa xaqar qarkiisan fadhina marku dadku soo rogmado meel la leey meel aan istaagna ma laha miskiin baa miska la fuulale ayaa la miya oo wax noo qabto oo dhibaatadayada ka damqaday iyo roobka iyo dabaysha iyo darxumadana haysatay inuu ka damqadaan maayirkayaga u sheegaynaa sharaf dare si baan uun waxba dhisan karayn oo masaakiina oo neefka iyo labada ku ganacsata oo maalin walba $10 dawladdu ka shubto oo cashuura daawad yaal halkan ku suganahay waa suuqii waaheen ee gubtay halkani waa sariibadii suuqa waaheen sanad iyo bad ka hor ayuu suuqa waaheen gubtay isla markaasina wili sariibadii waxba lagama qabanin qaar ka mid ah bulshadii ku ganacsanaysay ayaa ka dareen celiyay oo sheegay inaan ilaa hadda waxba loo qabanin isla markaasina ay beelixsan yihiin walaw ay u badnaayeen maati amaba haween waxaanay fariin dheer oo dhiila xambaarsan u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxaanay yidhaahdeen waxaanu maanta cabashadeeda dhiibanaynaa haddaanu nahay nafaqo waxaanu dhiibanaynaa sariibadayadii waa heen ku magac baxday ee waxaan ku iri suuqa dhan magaceedii lahayd waxa looga reebay ee ciidda loogu guray ee waxaan ku iri ciidda annaga naloogu dacsay ee aqaladii fooqiyadii marayaan dabaqii labaad waxaanu doonaynaa waxa looga reebay maayirkaanu la hadlaynaa madaxdaanu la hadlaynaa wasiiradaanu la hadlaynaa culimada iyo cuqaashaanu la hadlaynaa waxa naloogu reebay inaga dooxi naloogu shubay ee laga reebay suuqii waaheen sariibadii la magac baxday ee magaceeda lahayd wixii looga reebay baanu dowladda uga fadhinaa cashuurtaana laga guraa lacagtaana laga guraa lacagta maasha soo saarta baa anagaa bixinaa ee dowladdu ku dhisantay baa anagaa bixinaa hilibilaha bixiya ilaa dhexal dhexalkii ayaanu lahayn tii aadan cadde ilaa wasiir taagna dhexalkaadii baanu leenahay tii efwaynaanu leenahay waxay soomaalilan ugu shubatay maqalada lacagtayadii iyo dowladayadii nooga reebtay lagu soo caawiyay suuqi waaheen ayaanu doonaynaa oon maanta uga fadhina waxaa yaryar masaakiintaasaanu masaakiinta miyaa la dhaafayaa waa lagu joogjoogsanayaa miskiin baa lay waxa lay miskan la fuulo miskiin baa miskan la fuulo leh ayaa la miya waxa naloo kaco caalamkaan ku codsanaynaa anagu oo waxaan ku yidhi madaxdaanu u sheegayna oo cuqaashaanu u sheegayna oo culimadaanu u sheegayna waa in waxa iyagii nalagu soo caawiyey ee lacagtayadii ahayd dooxa labada sanana loogu carcaarnayo waa in la helaa oo laga helaa dadweyne iyo dowladdaba cabdikariin waladka yagiyow kii hargeysa ku dhashayow kii laajinimo noogu imanow kii waxaanu gala yaqaanayow kii waxaanu gudna yaqaanayow halka uu naala waad ogtay horaanta yadina daadki waa la tegey maanu helin waxna caawiya maanu helin wax noo ooya maanu helin waxna taba taasuna waa taa waaheen anigu cimrigaygu afar iyo toddobaatan jir sanad iyo sideed bilooda noo jiray baa lay keeray qarnigaygii afar baanu kaga noolay ingiriis laba goor buu noo dumiyey labadiiba hilibnu ku soo xareeyey aadan cadda wuu na dumiyey wuu nagu soo xareeyey afwayna wuu na dumiyey wuu nagu soo xareeyey labaatan dhaxaltooyo weeye waaheen waaheen dowladii male shicib baale ganacsataale dowladda tiirkeedaale dowladdu waxay ku dhisantay waaheen maalintay gubatay baa badan maaliyaddii dowladda hoos bay u degtay wixii ka soo haynay halkaasay shuf ku yidhaahdeen dowladda dhexe waxaan leeyahay oo dowladda hoose waxaan leeyahay oo dowladda sare waxaan leeyahay yaan laac laydiin tobin laac hooyo hooyo afar iyo toddobaatan jir baanay waan ku raad qaaday intaasaan la eegahay dadayda waadi arki doontaan yaan hooyo laac laydiin tobin
beer kala man qaan arurtaydu way ku raad qaad naas kaanu kaga dayne waanu ku korsanay waanu waligaa ku jirnay hooy kala man qaan hanti kala man qaan hargeysa waa heen iyo dariiqan ka hoydaaban ka qaan ayadoo cid loo san ku leef la joognaan waxaanu dooreynaa hooyay noo kacdaan إن حرضايدي نوردستان إن أنا إذا نتاع درين إن الله على يدين تومين يا سانتا ليتكا سانا كإنجليز كيانو قبسان واهين أو كمريكا كيانو قبسان واهين أو كسيني كهستايانو قبسان واهين ما هين وحال مساكين تلعسان أو ما تيا يا واهين لي تيا هدا حوكو قاضي سانا وهل كيده عبد كريم أو وض ما هي واهين حيل كيده ونوغنا ولا قلوريجي عبد الكريم وحنا كسرنا ما تشرت على قيس الله شبي أنا هو حنا يدك وهاي نيك جبتي وحنا يدك بعدي الكا وحنا هاي سنة وهيل واجي بريبا انت يرينا لقي بسبب ميس قدات كنا قاعدان خصم هاي سنة انت قاعد كهلك هاي السبب ده مر كنا قاعدو وحنا خصم هاي سنة انت يرينا لقي بسبب ميس دولت قاعد كمان نانهيل اتكلنا قاعد كمان نانهيل أنا قاعد انت أصور بقى أنا قاعد انت أصورن سوق يا قاعد انت جبتي سوق أيقنا بتدخله إياه نفقة وحنقولانو ودي باتوني مهلا بأنا أنا نكيل تاجر دولة شرفت له حنقعد سنين السوق أيقدي دك دكنا لو قدي السوق هدي أنا لو دي سينا وحبي أنا لو هينه أنا قم عش شيء دي وأنا كجوري ناي رنت أنا لو شجع وحبي هدي أنا لو هاي سد عروت أنا لما أولين أنا قم فسي فدي كرنا هالكم بيل دمنا أنا نقص فدي كرهاي شن دباغ بالعقدة يعني نقص شن دباغ ميان السوق كرنا dad madax weyna shanda baqsuug kara miyaanun hay hirbiil baaystaan noo dumar baanun hay waag bireeyo barta suroobka inta nagu helan ugu qaada soomaad garan doox baan fadhina maayirka sharafta leh abd kariin ahmed mooga waxaan ka codsanaya abd kariin meel kasta waad oo agar baxday meel kasta wadooyinkii waad oo agar baxday soomaaliland dhamaanteed oo agar baxday anagana maayirna adil nagu eegtaan doonina kalgacal inaad noo dhisto meesheedii baan doonayna meesha ay sidoo kale xisaab badan leeyna lagu celiyo oo lagu xareeyaan doonayna waaya anagu waxaan haysanay afkaariga halka marka nusu roobku nagu soo daato waan ka yaacnaaba waxaan ugu dhacay waan ku deymownay cadceed baan haysan roob baan haya ilaahay baa waaya ayagoo dawladdeedu waxba hadaanay noo qaban karayn runta noo sheegto wixii dadku ay lahaayeen hadii ay run yihiin runta noo sheegto hadii kale anagu meeshayada waan ku guureyna waxba hadaan loo hayn waxaanu ka codsanaynaa dawladdeeda sharafta leh iyo maayirkayaga iyo dawladdeeda hoose ay waxaanu ka codsanaynaa dhibaatooyinka halkaan naga haysta waxaanu ku ganacsanaynaa waanu ka carawnaa iyadoo marana waanu nimaadnaa miiskii iyo midiidii iyo kursigii iyo alaabti aanu macaawo ka carawnaa ee horta waxaanu ugu nimaadnaa iyadoo aanay waxba aanay noo oolayn dhibaatada sanad iyo bil baanu halkaa fadhinay dawladdayadaanu sugaynay waanu u samraynay dhulkayaga waa kaasi uu bannaan yahay dadkii dunyada lahaa waa loo dhisay shicibkiina waa naaragtaan dirxumada haysata maayirkayaga waxaanu ka codsanaynaa inuu noo dadaalo uu wax noo qabto uu dhibaatadayada ka damqada iyo roobka iyo dabaysha iyo darxumadana haysata inuu ka damqada anu maayirkayaga u sheegaynaa sharafta leh anagu waxaanu dadkii sarbada waaheen ay ka gubatay wax lali waxay la soo bixinna aanay jirin dawladdeeda tu hoos iyo tu sarba waxaan ka codsanaynaa maadaama dama badli loo dhisay in anagana sarbadu ahayn adduntay aanu ka nimid aanu halka baylaha iyo dayacadan ku qabno oo daadkina qaaday alaabti midiyaha iyaga ee kuraasadeedu qaatay aanu ku dayacanahay waxna aanan meesha ku haynin dawladda sharaf leh waxaan ku codsanaynaa iyadoo isku xidhan in sarbadeedii sidina loogu dhisi lahaa falowgeed ay qabtaan aanu loo dhiso waan dayacanahay waxba ma haysano sarbadii gubatay baan intayadan oo dhiminay taa xaqar qarkiisan fadhina marku daadku soo rogmado meel lali meel aan istaagno ma laha kuraasidee midiiba uu naga qaaday waanu dayacanahay dawladeeda sharaf leh waxaan ka codsanaynaa sidii sarbadeedana loogu dhisi lahaa inay falowgeed qabato dad hooyo baatiya baanu nahay dad jilicsan baanu nahay dad bukaanu leenahay dad waalan baanu leenahay waxaanu doonaynaa xerada iyadii sida ugu dhaqsaa badan layna loogu dhiso ayaanu hooyo doonaynaa oo dee dadkuna gacan qabso dawlad iyo shicibba ayaanu doonaynaa dee hooyo naga kaxeeya meeshan roobkii baana naqatifay midiyihii miisaskii maalkii intiiba daadkiibaa qaaday markaa hooyo hoosa naloo eeg ya hoosa naloo eegaanu leenaa ilaahay baa jiray dee waxaad naga yeelaysaan naga yeelay waxaanu nahay dadkii dhistay waxaanu nahay rag ku dhintee magtood inaanu bixinay maalinkan maanta dooxanna waanu ku baabanay oo waanu ku dhaawacanay daadkaana la tegay
إلى هاي مو يادبا وعبا بينو هذا مو كالكالا نيجا حرضا يدو ينبرقا بين بلقيري عقف عقف وحنا وقدر مركي يارا رويولا كيراي إعيو تيو إذي أنا كو حق دوري نعلك لفتكيس ماشي يدي وانو دونينا وانو دونينا وانو دونينا هنا لو دخلديقو ودن كنا وا بهيل بلا انا كمانو بدنين مركي انا ماشي راهي امكن نسترول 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 ايا وحن كوري هيل بلا مركا وحن كوري شنيه سيده تجرباني شنيه سيده تنشركا سبا هلكاس هو غنوي غبري قبل كنوي غدعاي وحنو لينهاي خردايدي خردايدي واهن نغما دحايس ددكا انا كايسكره انا لو ديسو هدي امه نبي محمد جيرتا انا لو ديسو دولتي يدي برشدا شعبك يا دولتنا وابا هلكاس وابا دولته واهن وحويان هلبلها أنا رادسة أنا كوكي مينو ربشتوري مينو شوبرة دوني مينو دوني مينينو توغنو كوكا باتو أنا كو عد أيان دوني نحرادة يدي إينا أنا قلو نولو رادسة دولادة نعلو كوبا مريينا وحالي يا حي دولادة هو ستة سارة مدحدة كل كمان ما تبعنون هاي وحن كوريو أغوماون لين رتوين بانون لين هاي هالكا سنة سنة كيد بانون هلا طاحي بان لتقي بي بان لتقي راب بان لتقي خاصة نوع إيجان ما تبعونه أو ما تبعونه بدن هاي أرجع لك أروح أكون غنى حسدة قال يا أدب ما توقون هو ده بدن هاي لك أروح على الدولة ده خاصية تسرية مدحوينوها خاصة نوع إيجان وعند كل هذا الدولة ده نروح نقعد سنة لين سرية بدي وهاي الله لسه مر هدي بعض لياشي وقري هنتي لياش على وضع لسه تسرية بدي إنك على ربع ما هي مشان شو كنا نوادوه ما فهمتي دولة الحياة دولة الصباح نقول حسنا يبدأ حوينابا إن سيدك تقنع لقود السوء طلابتك تقنع لقود هذا وحن دولة دي هذا شرف لك حسنا هنا أنكو ماتيا ودو حقر كيسة شوقنا وأيدي إيه توقتي بنا صورنا أيدي نا صورتو توقتي نا صورتو مغلادي نقا قوستي ودات كنا قاضي يو ومركز تاميسكي إيه دلدي عنو تشيدي نو وديباتي دا عادي وين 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 عنو قبنو وحن كعد سنة دولة دي هذا شرف تلدد ماتيا أو أقوم عليه أو مساكينة أو وحبان أي سنة دات كم حق هذا أو أنت هاي رهيلة عرور تيار يروجو ورورينا أو حن كعد سنة الدولة دي هذا شرف تلا إن النار استسري بدها دي وأنا عديبنا هاي تد ما تيا عديبنا وأنا هاي الدولة دي هذا شرف تلا وحن كعد سنة إن السدك دي كسري بدها دي نوقد استو ده حن دوجنا هاي دات بان قاضي واجي بريم بيسان تدو نمسك نوات حنوات هلا ودات كقاضة ما هي هاي تولى وانكو قام بيلا وانكو قرب بيلا سنة مرة سنة مرة سنة سنة وحن قاعد سنة ما يركا وانا سنة شرفت له حن قاعد سنة نا إنه ماشي سق دق دق هرا ونعقول سبع شيء دي وحن كو نقاعد إن أنا كتير دات كو قاعد أي ترقة تو باس بارك أنا صار ربعي مركان معه عاد بو فربدان تي والله هاي حبق له واتوق يا حبق له يا داد يا سرخان انت هون كو عوانينا مركا وحن دونا ماشي هرانا لو قد سو وهرانا لو قد تابوشيه وحن نهي داد مساكين ايان نهي oo ku ganacsado inta ku leegaaday aanu leegnahay ku leegaaday saribadii waaheen ee sharafta badnayd ilaahay qadarkiisa uu dhaca oo lama dhaafo waxaanu doonaynaa dadba naga dhaawacmo dadba naga taad ku naga qaaday dadba dabaysho naga qaaday waxaanu doonaynaa dawladda sharafta leh waxaanu ku codsanaynaa iyo maayirada iyo madaxda iyo wasiiradaba inay si fiican noo eegaan curyaan baanu leenahay agoon baanu leenahay dad masaakiin oo indhoolaha baanu leenahay waxba dhisan karahayn inay hoos noo eegaan baanu doonaynaa اللهم صل على محمد تو حاس لبس سنه يا نيمك سنه دي بر بان من علي ادنا ما يسوغن ادنا ما يمن تا تو انا قاداي تمر بان نغا داوعمي ميد ولبا 10 عرور هيستا او اداي دونان انا ابا لهين ما فهمت ما بود انتي مركا دولتيده شرفت لو وحنا كود سنين ان هوس نلو ايغ ما تي بانو نه وخبا ديس كراي او مساكينا او نيفكا يا لبدا كو غنحستا او مال ولبا 10 دولار دولتو كشبتو او عاشورا مركا هوس نلو ايغانو لنا واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا